warheed de ku soo dhawaa Hargeysa ee buuwa dhawaa limahan ku keenna kulal iyo qabow ariya kulal iigan gartay shaac asaana ma ku keenna mise buluug walaalo ma dhusha buluug ee marka muqdisho jooga gasoo dhirtay shaah jaale ah iigan waxa xirtiinaadi ka maqane hoog inuu guliyo waa barjeelaha laakiin walaalo maxaad shaah buluug ku diideysa soo wadani ma tihi ee buuwa dani waa ahay anagaygana waan ku faanaa laakiin shaah buluuga way dhiba saaharkiisa u imaaday cayaarshu waa qaba walaalo maad iga diisid xabsiga ma jecliyo.